shirkan oo ka dhacay madasha shirarka ee qaryaan dhuudaan ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinka socota dawladda Itoobiya oo isugu jira heer fadaa iyo heer deegaan oo ka mid yahay danjira Shamsuddin Axmed Roble iyo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamed Umar iyo mas'uuliyiinka socota dawladda federaalka Soomaaliya oo hoggaaminayay wasiir dawladda madaxtooyada ee dawladda federaalka Soomaaliya mudane Mahad Maxamed Salaad shirkan oo socday muddo laba maalmood ayaa uu fuuday labada dhinac waxay ku la fagurayeen sidii xalka madambeysa looga gaadhi lahaa dhibaatadii ka dhacday xadka Itoobiya Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxaa laga gaadhay heshiis kaasoo ay kala saxeexdeen labada dowladood ee Itoobiya Soomaaliya heshiiskan ayaa waxaa labada dowladood u kala saxeexay danjira Shamsuddin Axmed Roble oo Itoobiya u saxeexay iyo wasiirka dowladaha madaxtooyada Soomaaliya Mahad Maxamed oo dowladda federaalka Soomaaliya u saxeexay saxeexa kadib ayaa mas-uuliyiinta labada dowladood waxay la hadleen saxaafadda ugu horeyna waxaa la hadlay danjira Shamsuddin Axmed Roble oo u mahadceliyey xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya sidii ay isugu hawshay in xal laga gaadho dhibaatadii ka dhacday xuduudda sidoo kalena waxaa u mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa dowladda federaalka Soomaaliya sida ay isaga xil saartay xallinta khilaafka iyagoo uu soo xil saaray wafdi uu hoggaaminayo wasiiru dowlaha madaxtooyada ee dowladda federaalka Soomaaliya His Excellency Mahad Salaad waxa kale oo aan aad mahad gaar ah u soo jeedinayaa madaxweyne Cabdi Maxamed Umar gogosha nabadeed ee u fidiyay labada dhinac labadii isha oo la soo dhaaftay waxa caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee jigjiga ka socday wada hajood lagu lafagurayay dhibaatadii dhacday hadka taasi oo si walaalnimo iyo daris wanaag ah lagu gaaray heshiis wax ku ool ah oo aan halkan maanta ku saxnay ugu dambeyn waxaan si gaar ah mahadcelinayaa dowladda federaalka Itoobiya gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya oo suurtagelisay qabsoomidda shirka iyo id kasta ka qayb qaadatay qabsoomidda shirka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamed Umar oo ka hadlay heshiiskan ayaa sheegay in nabadgelyadu ay tahay furaha horumarka sidaa darteedna shacabka ku nool gudaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ay mas-uuliyadii ka saarantay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaana intaa ku dareen Itoobiya horumarkeedu ku xidhan yahay nabadgelyada Soomaaliya aan Itoobiya horumari karin Soomaaliya oo aanay nabad ka jirin marka koowaad waxa maas kale Ilaahay suurtageliyay inay sidan xaasho dhacdo hawsho dhacdo inta hadda ka sii gudbana waxaan u mahadcelinayaa dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya waftigii ka socday waxa weeyaan sida ay iskaga xil saareen hawsha ee in xal loo helo ay waqtiga u geliyeen wasiir dowladaha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Mahad iyo Shamsuddin oo ka soo dowladda federaalka ay soo wakiilatay xalinta hawshan iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga saraakiish ka socotay oo la-aantooda ama heshiiskani ama hawshan ayna sida u dhacdeen waxay facilitate gareeyeen dhammaan sidii uu shirkani ku qabsoomi lahaa aada bay ugu mahadsanyihiin maadaama uu ciidan shacab iyo wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya maadaama ciidan shacab tahay waxay markasta danaysaa shacabka wada noolaashiisa iyo wanaagga shacabka inta haddaan kasii gudbo waxa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya waa laba dowladood oo walaal ah oo xuduud dheer leh xuduudkaasna labada dhinac waxaa ku wada nool dad walaal ah oo markaa waxa weeye isku dhaqan oo isku diin ah marka iyadoo waxa weeye sharciga labada dal u yaala la ilaalinayo oo waxa weeyaan dowladda federaalka Itoobiya ay ilaalinaysaa sharciga ixtiraamaysaa sharciga dowladda Soomaaliya isla markaana dowladda Soomaaliya ixtiraamaysaa dowladda Itoobiya waxa weeyaan shacabka ku nool ee walaalaha ee isku dhaqanka ee isku diinta ee xoolo dhaqatada ee waxa weeyaan in waxa weeyaan aanan ogoleyn
إن حوية دبعتها أي كبعة دين كاس أما أودت كل إنتان كلية وحن شعلة إن نبضها نبض ما أي تهي فرها كلية اللي هو جاري كرو خرمر وارا خرمر كاس إن وحوية لبكيدو يا حوالي ديدو أي تهي مت أنا جن وطالة وأنا جو كدي جن هان شركة شراء هاي عن سيلا دونا قصان دونا يجينا فولك فلان وهل دونا ولا لنا سوماليا نسيدا وحوية أي وحوية دبعتها دي حد كبعة أي حلية وناك اللي هو جاري iska fogaan shaqo loo gaaray iyadana aad baan ugu mahadcelinaya waxaan cadeynaynaa in waxa weeyaan aanan ogoleyn in waxa weeyaan dhibaato ay ka dhacdo deegaankaas ama uu dad ku dhintaan ee kaliya waxaan jecelahay inay nabad tahay nabaduna ay tahay furaha kaliya ee lagu gaari karo horumar waara horumarka waarana waxa weeyaan Itoobiya horumarkeedu waa Soomaaliya horumarkeedu Itoobiya ma horumari kartaa hadayna Soomaaliya horumarin maadaama ay dad wada jaar yihiin marka waxaan leeyahay markasta waxaan naga go'an nabadgelyo iyo horumar in lagu dhameeyo waxaan ballan qaadeynaa in waxa weeyaan daris wanaag aan Soomaaliya xadka intan kale aan kula noolaano oo waxa weeyaan aan ixtiraamno xadka waxa weeyaan Soomaaliya iyo shuruucda mataqaanaa Soomaaliya waxaan aad ugu mahadcelinayaa waftiga uu hoggaaminayo waxa weeyaan wasiir dowlaha Soomaaliya Mahad in Mr. Mahad iyo xubnaha kale la socday odayaasha kalsoonida ay muujiyeen in arrintan xal laga gaaray iyo daacadnimada ay muujiyeen iyo say uga go'an tahay waa mid maxaan ku rahaa magacayga iyo magaca xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya iyo midka federaalka aan uga mahadcelinayo waad maasantii baan lahayn ilaahay waxaan ka baryaynaa si nabad ku noqotaan idinku nabad meesha ka timaadeen iyo dowladdii dadkiina ugu dambeyn waxaan codsanayaa inaad wax weeyaan dadkii aad naga wax weeyaan ka timaadeen inaad naga gaarsaan nabadgelyo in dowladda Itoobiya tahay dad dowlad jecel wada noolaashaha deriska mataqaana wanaagga isgaarsiisan gaar ahaan waxa weeyaan dadka Soomaaliya ee waxa weeyaan ku nool dhuusamareeb iyo galguduud iyo Soomaaliya sidaad ku arteen bay ciidamada la jooga iyo kuwa halkan jooga iyadana fariinta naga gaarsiiya dadka gudaha naga ku jirana waxa weeye Itoobiyaankana ee deegaankaas degana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u cadeynaynaa xaaladoodu inay annaga noo taalo dadka naga yahay si nabad aan ku dhameynayno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wasiirka dowladda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo dowladda Itoobiya gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uga mahadceliyay sida uu isku hawsheen xal laga gaaro dhibaatadii jirtay ayaa cadeeyay in mushkiladii jirtay halka ma dambaysa laga gaadhay wuxuuna ballan qaaday inay taabagalayaan heshiiskan. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa سعد السفير شمس الدين وقامين وفدي دولة فدرالك إثيوبيا يسوح لسارتي الله سي كجري ديغان كاس حدودة سيدوك لو حانو معد علينا يا مدحوينها دولة ديغان كاس ومالي دي إثيوبيا مدان عبد محمد عمر سودوين تي آدي آدكو قيمة بالناد ونوس ديغان كاس ومالي دي إثيوبيا سيدوك لو حانو معد علينا إنا وفدي كاس ودوزار دقاشان لقا وأيغانا قيس ومي iyo diyaafadii aadka kariimku ahayd oo la kulanay intii aan joognay deegaankan magaalada madaxda jigjiga dowladda xaalada ka qaatay sidii uu qabsoomi lahaa kulankan aan ku soo afjareynay dhibaatadii deegaankaas ka dhacday aad iyo aad ayaad mahadsantiin aan ilaahay mar labaad dadka Soomaaliyeed ee dhageysanayana waxaan ugu bishaareynaynaa dhibaatadii deegaankaas ka jirtay maanta inay soo gabagabowday waan isku afgaranay madaxda iyo madaxweynaha hoggaaminaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in arintaas wixii dhacana si walaaltinimo ku jirto darisnimo ku jirto loo xaliyo arintaas oo dhibaatadaas meesha ay ka baxdo aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha kalsoonidii faraha badneed uu noo muujiyey iyo sidii uga danqaday dhibaatadii meeshaas ka dhacday iyo sidoo kale sida diyaar ugu yahay arintaas inaysan soo laaban mar dambe meeshaydan ay ku istaagto isagoo noo xaqiijiyay noona muujiyey sida uga xun yahay wax meeshaas ka dhacay annaguna waa rajeynaynaa insha allahu arrintaas in inteeda ku istaagi doonto sidoo kale aad iyo aad u mahadsan yihiin odayaashii dhaqanka ee deegaanka ka yimid ee iyaguna ka qayb qaatay xalinta arrintaas u yimid iyo maamulka gobolka galgaduud gudoomiyihiisa iyo gudoomiyaha degmada Guraxeel oo iyaguna qayb ka ah wafdigii Soomaaliya ka yimid aad iyo aad u mahadsantihiin.